Assalamu alaykum. Mid kamid ah sababaha aan u necbahay dhiirigelinta Soomaalida iyo dhiirigeliyayaashooda ayaa ah in qofka ay ku mashquuliyaan sababaha adduunya hadba waxa la gudboon iyaga oo aan tibaaxin marnaba talasaarashada Ilaahay iyo Rabbigii sababaha ay raacayaan ba sameeyey ee laftooda sababay waa run. Marka aynu Ilaahay tala saaranayno, waxaa la ina faray in aynan fadhiisan oo odhan Ilaahay ayaanu tala saarannay oo maamaa Soomaaliyeed ayaaba ahayd. Ilaahay saddex uu awoodaa se kama yeelo. Xoogsan maaye xoolo isii, camal fali maayahay cadaabin, guursan maayahay goblansiin, balse sababta horteed iyo inta aadan farba taagin waxa mudan oo muhiimsan inaad ka hor ku dhaganaato talasaarashada Ilaahay iyo kalsoonidiisa, inaad u istikhaarisato oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka tirageliso hawsha aad maagan tahay inaad ku kacdo, in aad amarkaaga Ilaahay gacanta u saarto, kadib sidii aad u qorshaysay aad ugu dhaqaaqdo. Halka aynu maanta mudnaanta koowaad siino sababaha adduun, waxaan doonayaa inaan waxbarasho dibadda aado. Adeerkay ayaa iga bixinaya, sidaasaan ku tegayaa adiga oo lehna aad ba agabkaaga urursato, aadna ilowdo allihii adeerkaagan wax kuugu soo dhiibay. Waa taasta aynu maanta ku dhaqanaana. Waxa aad moodaa la imaatinka sababaha in aynu qalad fahannay. Nebi Yuunus calayhi salaam markii uu nibirigu laqay ee gunta badda mugdiga iyo caloosha nibiriga ee mugdiga ee aashitada dheefshiidka iyo qarmuunka uur ku jirta nibirigu uu ka dhexeeyey cid kasta oo aadami ah oo awood kasta leh oo badbaadin karaysay ma jirtay. Maxayse ahayd sababta keliya ee uu awoodayey isagu ee uu ku badbaadayey badbaadada iska daaye? Isaguna ma awoodayn, aadame kasta oo adduunka joogaana ma awoodayn, midkoodna xataa kuma uu fikirayn xataa inuu helo oksijiin nadiifa oo uu neefsado. Waxaa hubaal ah isaga iyo aadmi kale midna inaanay gacantiisa waxuu ninkaa ku biirinayaa ku jirin, balse Ilaahay ayuu subxaanahu watacaala ku kalsoonaa. Kalsoonidaas ayaa badbaado u noqotay markii isaga oo xidhxidhan oo jidh nool iyo cad ah dabka holcaya lagu tuuray ee gunta loo dhigay ee lagaga dareeray. Maxay ahayd sababta keliya ee dabka baaxaddaas leh uu isagu iskaga badbaadin karayay, ama dadku ayay kaga badbaadin karayeen, amaba maxay ahayd sababta keliya ee qof kale inta uu dabka dhex galo uu ku soo badbaadin karayay? Nebi Ibraahim weeyaane, balse Ilaahay ayuu subxaanahu watacaala ku kalsoonaa. Kalsoonidii Ilaahay ayaana badbaadisay. Marka ay maalmo firdhanayeen ee yaacayeen, maatadiina ay daashay ee socod awoodi weyday, garabka qura ee ay eeganayeenna uu ahaa Muuse, hortiisana ay baddii soo xidhay ee biyihii soo afmeermeen, gadaashiisana uu colkii cadaawuhu isa soo tubay ee damacay in uu cagta mariyo, awood iyo karaan ay iskaga difaacaanna aanu jirin. Maxay ahayd sababta keliya ee reer bani Israa'iil ku badbaadayeen? Maxay ahayd waddada keliya ee uu nebi Muuse ku badbaadin karayay reer bani Israa'iil? Balse Ilaahay ayuu subxaanahu watacaala ku kalsoonaa. Ilaahay ayaana badbaadiyey. Isaga oo dhallaana ayay dhagreen walaalihii, awood iyo itaal uu wax iskaga dhiciyo ma uu lahayn, adeega iyo addoon u adeega boqortooyada ayuu noqday. Sharqool ayaa loo maleegay oo madax loo geliyey, waa la xidhay oo xabsi ayaa sannado lagu ilaaway. Ma uu jirin garaad aadame oo markaas ku fikirayey in uu maalin uu noqon doono ka uu boqorka ugu kalsoon yahay, xilalka ugu mudanna uu dhiibi doono, dalka Masarna boqorka dabadii ka arrimin doona? Balse Ilaahay ayuu subxaanahu watacaala ku kalsoonaa. Kalsoonidaas ayaana badbaado u noqotay. Hooyo dhowaan umushay, ilmaheedii dhallaanka ahaa inta ay sanduuq ku riday biyaha webiga raacisay, u dirtay weliba dhankii cadowgiisa koowaad ee golxabta iyo gowraca uu la diyaarka ahaa. Ma uu jirin garaad aadame oo ku fikirayey in uu badbaadayo? Ma uu jirin garaad aadame oo keenayay markaa in ilmahaasi uu hooyadii u soo laaban doono? Ma uu jirin garaad aadame oo xataa ku fikirayey in uu Fircoon badbaadinayo ilmahaas yar ee badda la soo raaciyey? Haddana waxa uu ku barbaaray qasriga cadowgiisa koowaad ee Fircoon, waxa uu jaqay naaska hooyadii oo uu dib ugu soo laabtay, waxaana uu noqday ilmo buunbuunin ka helay qoyskii boqortooyada. Garaad aadamina intaasba kuma uu fikirayn, balse Ilaahay ayay subxaanahu watacaala ku kalsoonayd. Kalsoonidaas ayaana badbaado u noqotay. Waxa ku kacay tolkood, dilkooda ayay damceen. Waxa uu gaadhsaday boqorkii iyo ciidankii, dowlad iyo rayidba waa la baacsaday, way firdhadeen. Dugaag iyo wuxuush ayaa ayda kaga horreysay, hog ayay yara galeen oo isidhaahdeen ku yara nasta. Ma uu jirin garaad aadame oo rajo sidaas kalahaa badbaadadoodu? Mana ay jirin sabab ay ku badbaadayeen oo ama ciidanka ugaadhsanaya ayaa helayey, ama basaas ayaa arkayey oo sheegayey, ama gaajo ayay u madhanayeen, ama dugaag ayaa cunayey? Balse Ilaahay ayay ku kalsoonaayeen subxaanahu watacaala. Kalsoonidaas ayaana badbaado u noqotay. Waa dhalintii asxaabulkahfi ee 309 sano huruday. Laga yaabaa
إن أدكو قناع سنتهي إن دعدون يكنا أيهايين معجسون يكين بيدي يدد كي واناكسنا بل السهي اللاون إن إلهي معجسون يكاس سببي أيكاني ولئو يهي إسل إلهينا سبحانه وتعالى ونا أهان دونو إسل إلهينا نون بغل لالا ميد أهنا أوكيني دونو كليا هدي أدكو كالسوناتنا نوكو ضياع عينين inta aad ku fikiraysaa sababaha aad wax ku qabsanayso ama ku badbaadayso in ka badan waxaad ku fikirtaa allah sababay sababahaas ee diyaariyay ee ku waafajin karaya kaana weecin kara inta aad ku kalsoontahay garaadkaaga iyo sidaad wax u maareynayso in ka badan waxaad ku kalsoonaataa allah kugu beeray garaadkaas ee u diyaariyay agabkii uu ku fikiri lahaa iyo karaankii uu ku fikiri lahaaba war nabi muuse markii uu badda waajahay cadowgiisina isa soo daba tubay ma uu balasbalas lahayn ma uu carcararin ma uu barooran bulshada dhiirigelin iyo wada dagaalami kartaan islama uu soo hortaagin waxa keliya ee uu ku jawaabay kallaa inna macya rabbii sayahdiin ha ka yaabina in aan baqo ama niyad jabo rabbigay ayaa ila jira oo jidka quman igu hageeya oo igu hanuuninaya ee waa kalsooni intee la-eg iyada oo hortaadana bad aadan 20 mitir hore u geli karin biyaheedii ka hilaacayaan gadaashaadana seefo iyo warmo la soo afeeyey oo ku suqaarinaya ay ka hilaacayaan inaad haddana weedhaas tidhaahda sidii uu ku badbaaday iyada oo qof dadkiisa aanay xariiqi gaadhin cadowgiisina aanu mid qurxi uga bixinna qisadeeda weyn wada haynaa markii uu nebi nuux samaysanayay doonta ee uu saxaraha ku dhex samaysanayay way ku jeesjeesayeen tolkii iyaga oo leh caqli xumadiisa doon ayuu meel saxaraha ku samaynayaa markaasuu doonayaa in ay bad dul socoto balse dheg uma uu dhigin ee wuu sameeyey doontii ilaahay ayuuna ku kalsoonaa oo aaminaad buuxda ku qabay in aanu hoojinaynin wayna dhacday oo doontii uu berriga badda ka fog ku sameeyey biyahana aanu gaadhsiin karayni biyihii ayaa iyada halkeedii ugu yimi oo qaaday oo ay dul sabaysay markii uu ilaahay nebi ibraahim ka badbaadinayay dabka ma uu da'siinin roob damiyey dabkii ma ay gamaarin xaabadii oo ma ay bakhtiyin ma ay soo dhicin dabayli oo dabkii ma ay kala daadin oo bakhtiyin balse keliya ilaahay ayaa ku yidhi qul yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa ibraahim dabkow qabow u noqo ibraahim oo fayo qabkiisa iyo badqabkiisa waxbaha u geysan innaga oo la imanayna sababtii ay wax inoogu hagaagayeen innaga oo gaadhigeenna meel dhigasho ah joojinayna ismiidhka ka saarayna daminayna haambireega u jiidayna haddana waxaa ka horreeyey haddana waxaa ka horreysa talasaarashada ilaahay subxaanahu watacaala kalsoonida ilaahay ayaa ka horreysa inaad ilaahay subxaanahu watacaala kalsooni buuxda ku qabto aanay ahayn waxaa dhici karta tallaabooyinkaas mid ka mid ah inaad ilowdo oo adiga oo meel dhigasho wacan ama baarkina ku hubsan oo aad u malayso inaad hagaajisay aad ka degto kadibna uu gaadhi kale dabada ka jiiro war talasaarashada ilaahay iyo kalsoonidiisu waa shidaalka qofka mu'minka dhabta ah aayadaha qur-aankeenna iyo xadiisyada nebigeennu sallallahu calayhi wasallam waxa ay inoo muujinayaan dhacdooyin baaxad leh oo inoo tilmaamaya waxau nebigeenu sallallahu calayhi wasallam ina leeyahay haddii sida shimbiruhu arooryadii marka ay buul shimbiroodkooda ka sii jarmaadayaan ay ilaahay usii tala saartaan aad usii tala saaran lahaydeen waxaad soo laaban lahaydeen maqaariibta idinka oo u dheregsan sida ay shimbiruhu u dheregsan yihiin yacni waxba waayi maysaan ugu kalsoonow ilaahay sida uu ugu kalsoon yahay ilmaha yari marka uu aabihii kor u tuuro in aanu dhulka uga bannaynayn ee uu qabanayo ugu kalsoonow ilaahay sida uu ugu kalsoon yahay ilmaha yari marka ay xataa hooyadii maagayso ee dilayso in aanay cadaawad iyo nacayb ka ahayn ee ay tahay dilmo gacaltooyo ku kalsoonow ilaahay u tala saaro arrimahaaga ilaahay isaga ayaa kugu hagaya xataa in sababaha aad u marayso iyo tallaabooyinka aad qaadayso aad si u qalanto u qaadid ee xataa tallaabada aad qaadayso ayaa kaaga baahan inaad ilaahay u tala saarato inuu ku waafajiyo taquman ka hor inta aan laysla gaadhinba arrinka loo dan lahaa iyo hegsigii guud ee la doonayey oo heedhe gaaladuba iyaga oo aan ilaahay subxaanahu watacaala tala saaran soo kuwa heerka gaadhay maaha warka oo kooban gaalku waa gaal oo warkiisa uu caddaystay oo halkaas loo dhaafi maayo balse marka aad tahay muslim mu'min ah waxa ay diinteennu inoo sheegtay mar kasta oo iimaankaagu kobco oo kor u kaco in imtixaankaad maraysa uu badanayo oo adkaanayo si aad u aragto inaad u qalanto inaad ku caawiso jannada rabbi waana sida waxbarashada oo kale markaad dugsiga dhexe marayso fasalba fasalka uu ka dambeeyo wuu ka sii adkaanayaa imtixaanku si loo ogaado inaad u qalanto inaad fasalka kan ka dambeeya dhigan karto marka aad mu'min tahay waxaa jira imtixaan gaar ah
وادiga kugu socda si aan gaalka ku socon oo qofka saaqidka ee aan iskuulka badhigan imtixaan dugsi sare iyo mid dugsi hoose iyo mid shahaadi ah midna lagama qaadayo danna kama laha kamana warwarayo maadaama aanu dugsi badhigan oo waxbarasho ku tirsanayn balse marka aad tahay arday dugsi dhigta waa lama huraan inaad imtixaanadaas marayso war haddii aad doonayso inaad nolosha heer ka gaadho tala saarashada ilaahay iyo kalsoonidiisa ayaa wax walba ka horeeya markaad labada qodob ka dhabaysidna wixii aad karayso ekraankaaga ahuun qabo wasalaamu calaykum.